assalaamu calaykum. Magacayga waa Cali from Farm Somalia. Ku soo dhawaada video kale oon idiin samaynay oon ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan beeralayda Soomaaliyeed. Videogan ciwaankeedu waxa weeye cudurrada ku dhaca dalagga beeraha iyo waxa ay kala yihiin ayaan uga hadlaynaa. Fadlan haddaadnan subscribe ahayn, subscribe dhaha, beelkana taabta si markastoon video cusub aan soo samayno idinkugu soo dhacdo. Waa muhiim qofkii soo saaraya dalag ama beer cunto ka soo saaraya inuu fahmo waxa ay kala yihiin cudurrada ku dhaca geedaha beeraha ka baxa, si uu markaas ugu suurto gasho qofka inuu samaysto istiraatiijiyad uu uga hortago cudurrada ku dhici kara beeraha oo beer kasta ku dhaca adduunka meel kastoo aad joogtid. Laakiin haddaad istiraatiijiyad fiican samaysatid, waxaa dhacaysa inay dhibaatadii kaa yaraato oodan ku khasaarin. Laakiin maxaan ka wadnaa cudurrada ku dhaca dalagga beeraha? Sidaa sawirka ka arkaysid, geedka caafimaadka qaba iyo geedka jiran calaamado lagu kala garto ayay leeyihiin. Geedka waxaa la yiraahdaa inuu caafimaad qabo oo markii sidii dabiiciyanka ah oo Ilaahay u sameeyey oo u soo saaro wax ayaa la yiraahdaa geedku caafimaad qaba. Laakiin geedka markii ay saameyso xaalad dabiiciyan ah ama uu saameeyo waxa la yiraahdaa pathogen ama noole uu saameeyo, wuxuu keenaa inuu geedkii noqdo inuu geed jiran noqdo. Markii geedka uu jiradana calaamado iyo waxyaabo lagu garto ayaa jirta, ama caleenta ahaato ama xididka ahaato ama meel kale ahaato, waxyaabo lagu garto ayaa jira geedka inuu jiran yahay oo laga fiiriyaa. Marka waxaan ka wadnaa jirada, waxaan ka wadnaa wax kasta oo geedka ku dhaca, ha u keenaan dabeecadda environmentiga ha u keento ama ha u keento cayayaan kale, intaasoo dhan waxaa la isku yiraahdaa cudur. Dalagii caafimaad qaba wuxuu suurtoobaysaa inuu photosynthesis waxa la yiraahdaa samaysto oo cadceedda uu ka faa'iidaysto oo wax soo saaro, sida geedkaas sawirka gadaale ka muuqda oo basasha ah oo wax soo saarkiisu uu fiicnaado. Laakiin haddii cudur ku dhaco sida midka sawirka kale oo cudurka funguska la yiraahdo downy mildew uu ku dhaco, caleenta ayaa gubanaysa, marka wax soo saar ma yeelanayo geedkii. Marka saameyntaas weyn waa la yaqaanaa, qof kasta ama beer ha lahaada miisaan ahaan waa la yaqaanaa saameynta uu keeno beeraha. Marka laba nooc ayaa loo kala saaraa cudur kasta oo ku dhaca beeraha, ama waxa la yiraahdaa biotic factor ama waxa la yiraahdaa biotic factor. Labadaas unbu midka noqon karaa. Marka labadaas midna, abiotic factor-ka waa min oo aad gacantaada ku samaysato, sidii inaad ciidii aad adkayso oo tractor aad mariso oo markaas geedka xidid kusoo bixi waayo. Kuwana waa kuwa dabiiciyan caadi oo shaashadda kaaga muuqata. Kuwaas waxaa ka mid a kulaylka, qorax zaa'id hadday jirto, geedkii markaas sidii la rabay wuxuuma soo saarayo, wuuna jiranayaa oon loogu talagelin. Biyuhu hadday ku badan yihiin oo biyo dhex fariisiso, iyadiina geedka waxbay u dhibaysaa, sida geeda dhif oo bariisko kale ma ahane. Biyihii haddaa ku yaraysana geedkii cudura ku dhacaya iyadana. Sidoo kale geedkii hadday cusbada ku badato cudur ayay ku noqonaysaa, nafaqadii hadday ku yaraatana cudur ayay ku noqonaysaa. Tan kalena, nafaqadu hadday ku badato iyaduna waa cudur. Jeermis dilaha haddii aad ka badisid oo istiraatiijiyad ama cudur la dagaalan ama geedo kale la dagaalan oo aad ka badisid, iyaduna cudur ay ku noqonaysaa. Viruska isaga abiotic factors-ka waa lagu tiriyaa, oo isaga viruska keligiis ma noolaa karo. Marka inkastoo meelaha qaardooday ka taagan tahay, viruska isaga looma qadariyo inuu yahay noole wax noole ah. Laakiin hadda waxaan ku darnaa dhinaca biotic factor-ka aan ku darnay ayuu ka mid yahay, sida dhirta kale oo weeds-ka oo kale camal oo saameyn ku yeelan karta cudur ay u keentaa dhirta. Sida weeds-ka oo kale wuxuu u keenayaa cudur ayuu u keenayaa geedahaagii. Cayayaanka noocyadiisa kala duwan qaar badan ayaa u keena cudur geedihii. Waxyaabaha loo yaqaana microscopic organisms sida fungi-ga iyo bakteeriyada, ayagana cudur ayay u keenaan beertii. Sida shaashada kaaga muuqata, nafaqada haddii ay ku yaraato cudur ayay ku noqotaa dalagga. Sawirka bidixda ah, iron deficiency-ga hadduu ku dhaco maize-ka ama galleyda, markaas saameynta nooca sawirka kaaga muuqata ayay ku yeelanaysaa. Kan kale, zinc yaanyadii saas u saameynaya, magnesium saameyntaasay ku yeelanaysaa, nitrogen kuna saameyntaas ku yeelanaya. Marka waxaa arkaysaa muhiimadda ay u leedahay nafaqo sax ah inaad siisid geedihii ayaa halkaa ku muujinaysaa. Labadan sawir markaa fiirisid, marka la garan kartaa midka ah abiotic iyo midka abiotic uu keenay.
كلها هذا فيعن في سوى أركي سا صور ك مديك تكعب موقده وقلي دبيل أيا كنت عادي جيدي هذا نواسيس مرك كاسو كلا أيا لقوا ده وعذر مقنية الله حسابين أيا مرك وكاس أبيوتك فكتة كان بده تكعب موقدنا وفنجاي وكنت عاي وأنا بيوتك فكتة هدام في رنو بيوتيك فاكتس عذرادان و نان انفكشس على انتي جيتك اي عنيان سيدا ليف ماينر كوكالي وحو سمعيني يا قفكي سوماليا يكو ديكتي ويقانا وكنتو دي اي وحدي حقليني يا لبضا جيس على انتي مركز هدو مركي وكنتي يكو دحس عنيسا وكو كوريا سامين وين مركا وحكو يالانا يا جيتك ان على انتي سي قوبتو marka laakiin ay kuna dhibaato weyn geystaan qaar badan oo kamidana cudurro kale ayay faafiyaan sida virus oo kale marka waxaan soo aragnay biotic factor ka waxaan soo aragnay cayaankii iyo weeds ki laakiin cudurrada infectious ka waxa aad u faafiya oo aad beerileyda wax ugu dhiba waa fungus calaamadihiisi oo ayada meesha ka muuqdaan iyo cudurrada qaar oo u keeno geedaha sida late blight ka oo aad u saameeya baradhada iyo yaanyada iyo geedo kale oo isku family yihiin iyo aad u saameeya midka kalena waxa la yiraahdaa down mildew asaguna waa fungus saameyn weyn u yeesha marka aad u tir badan yahay cudurrada uu keeno funguska waana geed aad u dhib badan in la xakameeyo laakiin daawo sax ah loo isticmaalo waa la control karaa sawirkan kalena wuxuu muujinayaa symptoms ka oo bacterial disease ka ay keenaan sida citrus canker oo kale oo ay keento Santamonas citri bacteria la yiraahdo midkan kalena waa cottonka bacteria ku dhacda sawirkan kalena wuxuu muujinayaa calaamadaha lagu yaqaano cudurrada ay keenaan viruska oo aad u saameeya beeraha asna sida barley yellow dwarf midka la yiraahdo waxa ugu caansana oo ugu horreeya oo la helay oo cudurrada oo virusku uu keeno waxaa ka mid ah tobacco mosaic virus marka calaamado badan oo asna leeyahay laakiin marmarka qaar waa la isku qaldaa cudurrada uu keeno viruska iyo bacteriyada iyo fungiga marmarka qaar waa isku egyihiin laakiin inta badan calaamado kala duwan oo lagu kala yaqaano ayay leeyihiin insectiska sida aphidska oo kale ayaa aad u faafiya sababtoo ah viruska keligiis asa waxma saameeyo marka haddii aad kontrooshid insectiga inay maaragtay beerta aysan kaa cunin oysa beerta imaan viruskiina markaas kuma saameynayo sababtoo hadaa kaas kontrooshid haddii kaas aad kontrooshid beerti ma saameynayaan marka muhiim waa inaad asaga isa kontrooshid sawirkan kale wuxuu muujinayaa ilaa 1970-kii ilaa 2004-tii cudurradii ku dhacay beeraha waddankan United Kingdom markaas wuxuu muujinayaa sidii u kala duwan yihiin sawirka sida ka aragtid waa arkaysaa fungiga 80% ka badan cudurrada ku dhaca beeraha asaga ayaa keena waddankan bakteeriyada iyo viruska iska ag dhow yihiin kuwa kalena aad u yar yihiin marka waxay ku tusaysaa muhiimadda uu leeyahay la dagaalanka iyo aqoonsiga cudurrada ay keenaan fungiga daawooyinkooda aad u kala duwan tahay daawo loogu talagalay in lagu kontrolo fungi haddaa u isticmaasho bacteria waxba kama tarayso inta badan sawirkan wuxuu muujinayaa khasaarada ay keenaan cudurrada biotic ay beeraha u keenaan marka sawirkan kuma jiraan waxyaabaha kale oo sida environmentiga la xiriira ay u keenaan khasaarooyinkaas waxa ugu daran cudurrada ay keenaan bacteriyada fungiga iyo viruska ay keenaan ay aad ugu daran waxaa kusoo xiga weedska ama geedaha ka baxa beerta dhexdeeda oo saameyn weyn ayakana ku yeesha wax soo saarkii waxaa kaloo kusii xiga bastiska cayayaanadii kale oon ka hadlaynay sida aphidka waxaan malaynaa malabiso in loo yaqaano soomaaliya magacaas way iga maqan yahay marka laakiin wadamada hormaray wey sawirkan wadamada aan hormarin waa kasii daranta dhibku intan waa kasii badan yahay saameyn intan kasii badan ayay ku yeelataa marka totalka markii la isku daro 40% ayay ku dhawaanaysaa wixii la soo saari lahaa 40% khasaare waxa u keena waa cudurrada dartiis.
waxaan rajaynaynaa fiidiyowgan iyo warbixinta aan soo gudbinay inay wax idin anfacday. Fadlan la shar garaya dadka beeraleyda ah oo u baahan inay ogaadaan warbixinada aan soo gudbinno. Subscribe dhaha kan naga soo qayb gala, fikradihiina noo soo gudbiya, dadka dhiirigeliya si wadanka wax soo saarkiisa kor loogu qaado oo dadkeenu isku filnaansho u gaaro. Waa mahadsantihiin.